wax aad moodaysa shar mar bay khayr kuu noqon. Ku soo dhowaada qisadan cajiibka ah, balse intaynan u gudbin waxaan kaa codsanayaa inaad asxaabta kala gaarsiisid, laga yaaba inay sheekadan ka faa'iidaystaan. Arday dhigta kulliyadda caafimaadka ayaa isagoo saaxiibadiis la taagan afaafka hore ee kulliyadda waxaa ku soo fakaday gaari xawaare sare ku socday, kaasoo jug xoog leh ku dhuftay. Saaxiibadiis ayaana ula cararay isbitaalka jaamacadda, waxaana baaris kadib dhaqaatiirtii ay ogaadeen in mid ka mida kelyihiisii ay dhigbaxayso, ayna lagama maarmaan tahay in si degdeg ah looga saaro, haddii kale ay sababayso dhimashadiisa. Waxaa la kala dooransiiyey in kelyada laga baxsho oo uu noolaado, ama ay baaqi u sii ahaato oo sabab u noqoto geeridiisa. Wuxuu doortay in laga baxsho. Maalmo kadib, isagoo niyad jabsan isla markaana fadhiya qolkiisa, ayaa waxaa u soo galay dhakhtarkii qalliinka ku sameeyey oo dhoola caddaynaya. Markaasuu ku yidhi, ma maqashay wax aad shar moodo oo khayr kuu ah? Ardaygii ayaa yidhi, haa, balse aniga in badan waan guuldaraystay. Dhakhtarkii ayaa yidhi, sidaasoo kale waan maqli jiray oraahdaas, balse dhaawacaaga ayaan u arkay si dhab ah. Markii aan kaa soo bixinaynay kelyadaada, ayaan ku arkay waxyaabo yaryar oo aan garan weynay. Si aan u ogaanno, ayaannu geynay shaybaarka, waxayna noqdeen bilowga unugyo kansar ah oo jidhkaaga intiisa kale ku baahi lahaa. Suuragalna ma noqon lahayn in la ogaado haddii uusan dhaawacan ku soo gaari lahayn. Ardaygii ayaa yidhi, oo hadda digtoore ma wuxuu dhaawaca iga gaaray halkii uu kansarka iga hayay? Tani waa qadar, alxamdulillaah. Mid ka mida saalixiintii ayaa yidhi, haddii uu addoonku ogaan lahaa sida uu Alle u kala dabbaro amuurihiisa, wuxuu yaqiinsan lahaa in Alle uu uga naxariis badan yahay hooyadiis iyo aabbihiis, qalbigiisana waxaa ka buuxsami lahaa jacaylka Alle subxaanahu wa tacaala. Haddaba walaalayaal, waa inaan dhahnaa alxamdulillaah. Ilaahay baa ku mahadsan nimcooyinka dhammaan: nimcada iimaanka, nimcada islaamka, nimcada caafimaadka, iyo nimco kasta oo ay ka mid tahay middan aad hadda ku daawanaysa muuqaalkan. Allah noo wada siyaadiyo, inta aan ku baraarugsanayna Allah fahansiiyo. Muuqaalkan waxaa laga yaabaa inuu dad badan wax taro ama noloshooda wax badan ka bedelo, ee inoo sheer gareeya.